Isiduwaha usube wazaradda warfafinta daganka iyo wacyigelinta gobolka Togdere dhawaan loo soo magacaabay Cabdisattaar Cabdillaahi Cali ayaa si rasmi ah ula wareegay xilkaasi munaasabadda xil wareejinta ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha maamulka gobolka Togdere Abwaano mas'uuliyiin kale iyo halwadanada wasaaraddaasi ayaa wax ugu horeyn ka hadlay isiduwihii hore ee wasaaraddaasi Yuusuf Ibraahim Warsame waxaana uu ka waramay hawlihi wasaaraddaasi ay u soo qabteen muddadii ay shaqeynayeen waxaan soo dhaweynaynaa isiduwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta loo soo magacaabay oo deegaanigay bedeli doona aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa meel dheer kama iman waa tiimkeeni arrinta labaad waxa weeyaan waxaan ku faraxsanahay inaan maanta horta marka hore xilkan si sharaf loo wareejiyo isiduwaha cusub ee wasaaraddaasi Cabdisattaar Cabdillaahi Cali ayaa isaguna xusay inuu diyaar u yahay dhaqaajinta shaqada wasaaradda isagoo ku dheeraaday habka iyo hannaanka qorshe ee uu damacsan yahay inay u wajahaan shaqadaasi aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan xilkan la wareego muhiimadda waxa weeyaan inaan shaqeyno aad aanba baxdaan rag magac leh noqotaan in arrimaha bulshada iyo danaha gobolkeena ka shaqeysaan in siyaasadda dowladda aad ku shaqeysaan way dowladdu waa tiinni in dadku inta badan dowladaha iyo xukuumadaha waxaas isku khaldaan laakiin dowladnimadu waa ummadnimadeena oo dhan in taasina qurxino inaan dadnimadeena iyo gobolkeena ka shaqeyno in ayaan aad ugu boorinayaa shaqaalaha xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa iyaguna soo dhaweeyay isiduwaha cusub iyagoo sagootiyay isiduwihii hore ee wasaaraddaasi Yuusuf Ibraahim Warsame alxamdulilaahi rabbil caalamiin waana uga mahadcelinaynaa wasiirka soo magacaabay Cabdisattaar qolada naga sareysa waxaanu ka baryaynaa inay awoodda noo kordhiyaan shaqaalaha inay noo kordhiyaan gobolka waxaanu nahay caasimadii labaad waxaanu nahay gobol meel walba shaqaale ka doonaya runtii Cabdisattaar Sabri waan uga mahadnaqaynaa wasiirkii cid kastoo runtii ku hawlanayd magacaabistiisan ugu dambeyntii xogayaha gobolka Togdheer oo xilka u kala wareejiyay labada mas-uul ayaa halkaasi ka hadlay waxaan u kala wareejinay xilkii labada isiduwe hore Yuusuf Ibraahim Warsame isiduwe wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo isiduwe cusub Cabdisattaar annagana wixii aad nooga baahato oo aan ugu doonayo garab taaganahay maxamed mataan gabalaax aerial tv burco